بسم الله. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حابتي دقالي قوائدين سلامي وأولاشين أم الزهور كوكين أم بيوتي وغورين تدي آدين لكان كو عسوب تاي سبسكرايب نوصار هدي آدنا لجو جر تقيب تلاقي إيا كومنتيغا سو دواد ولا لها قاليغا وغورين تي آد إياد وقوم آسان تيهين سيدا قروح تبادن آدي ديري كليسان آدنا يقوم سو ماد عليسان مهات سندين. أوكي سحابتي دقالي عاوها إيدين وضع عشف فضط وما شاء الله oo mar walba aad sameysan kartaan insha Allah haddii Ilaahay raado oo aad u basiid ah oo si fudud loo sameeyo insha Allah haddii Ilaahay raado sadar keysaan ee asxaabteeda qaaliga ah waxaan sameynaa waxaan waa rooti pizza insha Allah haddii Ilaahay raado marka sida fudud aan u hagaajinaa wad arki doontaan ugu horant inta waxa ku shubtay een glass caana ah een kadib waxaan kala ku soo diray hal qaando oo leerita ah een wax yar oo cusba ah sidoo kale waxaan kala ku soo diray laba xabo oo muxuu ahaa ukun ah hal xabo hadii aad rabto waa isticmaali kartaa een waxaan kala hadartaan ku soo darsanaya sokorti aan ku soo daray asxaabteedii qaaliga ah saddex qaando oo sokor aan ku soo darsaday een waxa kala hada ku soo daraa saad arkeysaan burki ayaan ku soo darayaa intan ayaan si fiican isugu soo qasan doonaa haduu Ilaahay raado een marka waad arki doontaan saan ka soo dhigana een insha Allah marka asxaabteedii qaaliga ah ila socda si fiican ayaan u soo xashayaa markaan soo qaso oo si fiican u soo xasho oo maasha Allah markaas ayaan isku soo noqon doonaa insha Allah isku soo noqod wanaagsan asxaabta qaaliga ah. Okay, asxaabteeda qaaligasan ayaan kasoo dhigay markuu soo qamiro ayaan isku soo noqonaynaa haddana kadib markuu soo qamiro waa kana asxaabteeda qaaliga ah saad arkeysaan ugu horeynta waxaan sameynayaa qamirka ayaan ku celinayaa macnaha sidaas ayaan yeelaa aad arkeysaan kadib waxaan soo saarayaa meeshii aan ku fidin lahaa waa kana asxaabteeda qaaliga ah kadib waxaan sameyn doonaa laba cad ayaan ka dhigaa ama laba jab saas ayaan u kala jarayaa. Okay, midkan waa kana midka kale wax yar ayuu ila weyn yahay asagana wax yar ka jarayaa kadib waxaan sameynayaa haddana waan jimeynayaa asxaabteeda qaaliga ah si fiican inaad isu dhex gelisid waaye midka kalena sidaas oo kale ayaan yeeli doonaa waadna arki doontaan asxaabteeda qaaliga ah okay, kan diyaar waaye midka labaadna waad arkeysaan asxaabteeda qaaliga ah marka asxaabteeda qaaliga insha Allah haddii Ilaahay raado markaan saan yeelo waxaan sameynayaa meeshaan ku fidsan lahaa ayaan diyaar garaysanayaa waan soo fidinaa markaan soo fidiyo ayaan isku soo noqonaynaa waad arki doontaan insha Allah. Okay, asxaabteeda qaaliga ah waa soo fidiyay waad arkeysaan markaan soo fidiyay waxaan sameeyay muxuu ahaa saxanka foornada ayaan soo qaatay asxaabteeda qaaliga ah kadib waxaan sameeyay waan ku soo saaray waxaan soo saaray rootigii aan soo fidiyay kadib inta waxaa iigu diyaar gareysan qudaartan waxay ka kooban tahay malaay simirsaan qajaar sidoo kale ukun basal iyo waxyaalahaas ay ka kooban tahay iyo dhadhanaankeedii cusbadeedii wixeed oo dhan oo kaamilan waaye insha Allah waxaan sameynayaa hadirtaan dhammaan waxaan ku shubayaa rootigii aan soo fidiyay ayaan ku shubi doonaa waad arkeysaan markaan jimeeyay kadib waxaan bilaabayaa qudaarta ayaan saas dhexda ugu soo wada shubayaa hilibka waxaa rabtaa ka dhigan kartaa asxaabteeda qaaliga ah muhiim aan intaan ku daro inaad ku darsid waxaa rabtid toona xataa waa ku samaysan kartaa rootigan aad ayuu u fudud yahay wixii markaas gurigaaga yaalo ayaad ka samaysanaysaa marka waa kaas asxaabteeda qaaliga ah sidoo kale asxaabteeda qaaliga ah waa arkeysaan markaan rootigii aan saas ugu soo wada shubay waa kaas qudaartii dhan ayaa saas ugu soo wada dhammaystiraya kadib waxaan sameynayaa midka kale ayaan soo dul saari doonaa haddana kasaa midka kale ayaan soo dul saarayaa hadda saad arkeysaan raal noqda asxaabteeda qaaliga ah jikada howlkalena waa lagu hayaa xoogaa haddii aad shanqar maqlaysaan kadib markaan soo saaray asxaabteeda qaaliga ah geesihii ayaan ka soo jaray kadib waxaan sameyn doonaa waad arkeysaan geesihii ayaan ka laabayaa marka haddii sidaas loogu tago wuu kala furmayaa soomahan marka waxaan sameynayaa geesihii ayaan sidaas aan ka laabayaa waa kasa qaybta soo qabanaya hoose qaybta kore ku dhajinaya waa kasa sidaas fudud ayaan ku wadaa waad arkeysaan afar gees ayaan ka dhigaa marka waa laabanayaa hadda waad arkeysaan
dhinac kale waaye, haddana meeshaan saan yeelooyo kaasa hoosaa kasoo qabanay koro ku dhajinay, saasaa kusoo wada aada arkaysaan. Marka insha allah haduu ilaahay raadi, saas fudud u hagaajiso rooti biidso, maasha allah aada u macaan badan, si fudud loo sameeyey. Asxaabteyda qaaliga ah waad arkaysaan, wixii markaas fudud waa idinla jeclahay aniga inaan sameystaan, wixii aniga markaas aan ka helay oo aada u macaan badan idinkana waan jeclahay inaan idinla wadaago. Marka aniga waan ka helay, idinkana ka faa'iideysi wacan. Asxaabteyda qaaliga ah, idinkana saan fudud u sameysta, ana waxyaalaha fudfududaan jeclahay inaan sameysto habeenkii oo kale. Marka waa kana asxaabteyda qaaliga ah, waxaa ii dhiman dhinacaana ii dhiman, ayadana waa dhammaystiri doonaa. Wakaasa intaana ii soo harta asxaabteyda qaaliga, waa idin tusinaa intaana rooti qurux iyuu kusoo baxaa. Markaasaan yeeshid waxaan sameyneysaa marka, kastoo haddii aada aragtid inuu xoogaa oo kaa yara weyn yahay, marka dambe wuu sii qamiiraa, soomahan waa isla ognahay wixii ilan qamiirisaa lagu daray. Marka waxaa sameyneysaa gacanta saliid marsaneysaa, waa isku soo celineysaa, afarta gees waa kasoo celineysaa. Waa daranteena umaleynaa asxaabteyda qaaliga ah. Marka sidaas ayaan kusoo wadeeyaa, aada arkaysaan. Inta saanaan ku dhameeyeybo dhac, intana waa kasaa dhag, saas ayaan iskugu soo celinaa marka. Okay, asxaabteyda qaaliga ah, hadda marka waxaan sameynayaa horta sukor ugu qaadaa saad u aragtaan. Marka waa kaasa asxaabteyda qaaliga ah, saas ayaan soo yeelay aada arkaysaan. Afarta gees saasaa aga soo laaba. Marka markuu saan camal hadda uu kala yahay, hadda rataa ma idin tusin, waa ilow aniga markaan sameeyey ayaan soo xasuusta. Laakiin afarta dhinac waxaa sameyneysaa, gacmaha saliid mari. Markaa saliid marisid, saas ayaa iskugu soo celineysaa, isu keeneysaa macnaha, waa isku dhaweyneysaa si afar gees sax ah kuu noqoto. Okay, marka waxaan bur leh waa saartaa yeelan kartaa adiga. Marka insha allah haduu ilaahay raadi, burka oo guryaha idin yaalo nooca ratiin ka dhigta asxaabteyda qaaliga ah, cashada hala qurxiyo, sidoo kale quraacda hala qurxiyo, waqti walba hala qurxiyo. Okay, asxaabteyda qaaliga ah, kadib waxaan sameynayaa, waxaan isku soo darsaday shaarka ukunta iyo muxuu ahaa in yaroo caano ah. Marka intiyaa haddana waxaan sameynayaa saad arkaysaan, waa marmarinayaa, waa soo wada marinayaa. Markaan soo wada mariyo ayaad arki doontaan insha allah haduu ilaah iraado. Isku soo laabanaynaa. Kadib markaan soo wada mariyay asxaabteyda qaaliga ah, marka dambe uu sii qamiirayaa, waxaan soo qaadanayaa asxaabteyda qaaliga ah midkan oo miikooga camal ah, kanaan soo qaadanaa. Waa kanaa waxaan soo mariyay afkiisa hor, saliidaan soo mariyay asxaabteyda qaaliga ah. Sidaas ayaan ku yeelayaa oo arkaysaan. Alaabtan maasha allah caadi ma ahan, habeenka cashada aada ayay ugu fiican tahay. Haddii subaxdii oo kale, xataa haddii aad jeceshahay waa samaysan kartaa, haddii aad rabtid dhexda jiisa aaga shuban kartaa, sida adiga markaas aad rabtid. Wixii adiga markaas aad rabtaadan dhexda aaga shubanaysaa, wax u gaar ah ma lahan. Okay, asxaabteyda qaaliga ah, sidaas noo ula soconaysaan. Kadib hadda calaamadaha saa u yeela aada arkaysaan. Sida kale aan soo yeeli doonana waad arki doontaan. Markaasaa marka casho qurux badan ayaa kaaga soo baxayso, rooti aada u macaan badan. Rootiga mar walba waa samaysanaa maho? Marka insha allah rooti aada u macaan badan way kaaga soo baxaysaa. Naqshadana adiga leh waa marka. Marka asxaabteyda qaaliga ah, sidii aad rabtaa yeelan kartaa. Marka waa kanaa markaan saas soo wada yeelay, haddana dhinaca kale saas oo kale kasoo yeeli doonaa. Waaba arkaysaan maoho, ma idinka jaraayo kaamirada, waayo waxaan raa inaad si fiican u aragtaan. Marka iisoo dhawaada walaalahayga qaaliga ah, wixii aada u baahantihiin markaas ama aad jeceshihiin, commentiga aad igu soo qoreysaan. Kadib waxaan jeclahay inaan idin soo sameeyo, ama aan wixii aad ku qanacsantihiin inaan idin soo sameeyo insha allah haduu ilaahay raado. Asxaabteyda qaaliga ah, kadib waxaan sameyn doonaa markii aan saas soo wada yeelay asxaabteyda qaaliga ah. Sisin ayaan soo qaatay, sisinta madow ayaan soo qaatay. Waxaan soo sameeyey marka kaamirada yaabu xoogaa ma ku aadanin. Marka soo asxaabteyda qaaliga ah qaali ka noqda, saas ayaan soo yeelyeelooya marka. Markii dambe leeba arkaybo. Marka asxaabteyda qaaliga, saas ayaan kusoo wadaayaa. Hadda waxaa aadaynaa qeybta iyo foornada. Waad arkaysaan afarta geesna waa kasoo jimeeyey, foornada aadaynaa marka. Waa kana asxaabteyda qaaliga ah, nalka waa ka dami, nalka foornada keligiis leh waa. Markuu noo gaduuto ayaan isku soo noqonaynaa hadda.
اوكي اصحابتي قالي اه واد اركيسان ونوسو قدوتي ما شاء الله واد اركيسان اصحابتي قالي اه هذا وحان سمينا اي مركا كوري هوس بوا قدميي ان ديار واي وحان سمينا يا وان كسو بحنا يا فورندا ان ميلا سو سارا يا كدب وان جرجر دونا هدو الى ارادو لكن هذا واسو ديار قرينا يا مركا وسوق بو كدب ايان اسكسو نقون دونا اصحابتي قالي اه سلا سعود وناكسن ان وان سوق بو جنايا ان شاء الله اصحابتي قالي اه okay marka aan isku soo noqono waa kan asxaabteeda qaaliga ah waad arkeysaan waan soo qabojay waka saas quruxda badan ayuu ku soo baxay saad arkeysaan in insha Allah hadu ilaahay raado hadana waxaan idin tusinayaa asxaabteeda qaaliga ah dhaxdiisa iyo sidoo ku soo baxay in insha Allah hadu ilaahay raado mindiya soo qaadana afar jab ayaan ka soo dhigi doonaa waad arkeysaan asxaabteeda qaaliga ah in waan jaraa marka okay asxaabteeda qaaliga ah sidaas ayaan u jaraaya kasa link link ku aadina war kastaba meesha jiraysid link saas ugu aadi akasa saas ayaan ku soo wadaa aad arkeysaan insha Allah du ilaahay raado afar xabo ayaan ka soo dhigi doonaa ama afar jab qaybi kala soo harana waa soo dhameystiri doonaa marka insha Allah asxaabteeda qaaliga ah sidaas ayaad ila soconaysaan qudaarta iyo masha Allah iyo sidoo ku soo baxay rootigina waa kana waa ka saas xabteeda qaaliga ah dhaxdiisa masha Allah qudaarta sidaas ayay aga muuqataa aad arkeysaan rooti pizza sidaas fudud ayaad u sameysanaysaan insha Allah haduu ilaahay raado gadaashiisana waad arkeysaan horeydiisana sidaas ayay u gudud tahay oo qurux badan tahay masha Allah inaba caadi ma ahan cashadan diyaar garaysta asxaabteeda qaaliga ah aad ayay u macaan tahay aadna way u qurux badan tahay soo dhawaada idin leeyahay walaalaha qaaliga ah qeybaha kalena waan soo jarjari doonaa haduu ilaahay raado waadna arki doontaan laakiin masha Allah rootigan caadi maan asxaabteeda qaaliga ah ilmahana way ka heli doonaan marka insha Allah haduu ilaahay raado idinkana sameysta masha Allah aadna u macaan badan yahay okay asxaabteeda qaaliga ah waan soo dhameystiray waad arkeysaan waxaan ka dhigay afarta jab ayaan ka soo dhigay waa kaasa asxaabteeda qaaliga ah mid walbana qudaartii sidaas ayay iga dhex muuqataa sidoo kale cajiin culusna ma saarno waa arkeysaan oo sidaas ayay kor iyo hoosba khafiif ugu yaa rootiga sidaad arkeysaan okay diyaar waa asxaabteeda qaaliga ah saas ayaan kusoo diyaar gareeyay aad arkeysaan soo dhawaada idin leeyahay walaalaha qaaliga ah waa walaashiin umazuur cooking and beauty oo idin dheeso soo dhawaada haween wanaagsan meel walba adduunka ka joogtaan waa idin salaamayaa walaalaha qaaliga ah teeda kale mar walba waxaan jecla inaan dalabkiina idin soo sameeyo insha Allah haduu ilaahay raado waana idin soo samayn doonaa waxaa idinkaga tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.